وعليكم السلام. ها حليم قسمه ايوه ربي. الحمد لله عقوفة ما شاء الله. ورسي. ديار وديار ولي ما انا عايزك احسن الديار الى شد حاس. شد حاس الديار تي نانيور تي مريري تي بصاش وديار حتى تدق سوقها.
gabadhan waa ma soo baxdo gabadhan lama qaban karo gabadhan lama qaban karo ani horta ciyaar baad u maxaad igu bilaysaa baashaad haa afar maadi gashay sama liyo afar leeyma galay kabax afarta soo hormartay walaalay waya bana mesh waxa yimid aleen wax madow wa hada wiliga arkin anoo ceel leegu dhaxriday anoo li dildalay anoo a'udhu billahi minash shaytanir rajeem waxa ma sana cadaab leey gina laga soo bixiray a'udhu billahi minash shaytanir rajeem waxa hada ina jirtay a'udhu billahi minash shaytanir rajeem waya bana walaal waxna ma sameeyne a'udhu billahi minash illa igorna ma lanta fanaan noqdi on hees qaadi illa imaanta sanay habeen masaxdo albadaniyo muhurdo aniga amalto soo ma iska deys ma farama ka qad fanaanimada wallahi billahi waxaan u maleeyaa ma taqaana raaxayna ku jiro raaxaysanayo ha waaba la sidaa bismillaah war facebook hadaa gal adi hadaa youtube hadaa firsho waa adi comment laga bixinaa bismillaah bari hadaa magaalka ka sanayo taageer faansa kunaan ma xiqi tartaa ana habeen masaxdo saas habeen ka saliid dilaya waa la rafaadinaya meel baa la geliya laga soo bixiya hub baa la u dhiraya waa war rafaadi meel aan joogi ima ka ismaa arna habeen masaxdo maalintii waa ka saas la soo wacana kaal inta kaas lacag ma xiqi tartaa walaal amal tusoo ma iska deysid fanaanima dad xiraas dadkii hore oo waligood hees jira waxba hadda ka helin iyo maran baaba ku jecel ma faraha ka qaadi maran oo dhaaf badani oo aad waa ku laabtay waa ku laabtay walaal oo go'aan ka gaar bal fangaan ma hadina faa'iido ma lahayn fangaan faa'iido ma lahayn saan kuma jiri karta abuu oo ilaahay waa ku jecel yahay wili waa lagu amalto soo waxba lagu amalto sabuu qof ilaahay jecel saan yeela ha qof ilaahay jecel saan yeela hadina iska dhaaf waay iska dhaafna go'aan gaar taasina qaato waay lacagaan fara badan iyo dadkaan iyo jawigaan iyo magaalada haddana waxaa ugu leedahay fanaaniinta kale waxaa kaga duganta stael bismillah qofka staelka xabadka staelkaada la taageen dadka waxaa raaxa inaa ku jira umalayaan ana habeenka sana warafaasanahay waxay og malahan yaa ku oghad walaalo ya inaa iska dhaafu hado iska dhaaf go'aanka gaar faa'iido ma la fanaan ya habeen ma saaxdo maalintiina noor dhafaraan wareega waan rafaaday meel ii noor malahan waxaan sameey malahan aada u dhibanta abuu go'aan degdeg ka gaaro sa u qeylina dadku ila yaabihin bis dariska bal isku soo baxay derbigaana isu dhaftay bismillah ana xataa waa yaabaa kuma saa aan garaac albaabka xitaa maya hadda bismillah hadda waxaan leeyahay oo go'aan qaadanaya ummaddii soomaaliyeed u sheegaya inaan facebook live soo gala u sheego waayo fanaanimo iska dhaafay wax wanaag oo wanaag inaan sameeymaan wax walaal marka hore aad tiri haddana waad ku laabatay iyo hadda go'aan aan qaatay go'aan ugu dambeeya waay waa labada marka walaal aan wartay qof la jecel yahay taan qudhu wali haddii intixaamo lagu tusay waxba ku dhiman dadkan muslimiintan oo ina daawanayaan ama fanaanimada igu og waxay u maleen raaxa inaan ku jiro balse waxaan dareensiinaya u sheegaya facebook live baan u galaa waxaan leeyahay fanaanimo iska dhaafay